waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونعكسن بعض وضيال كنا سوى دوادة واركي صومالي چانل لو دين كاقا يمانا يا استوديها مغالا دا استوكم أنا قو بشيرو غاسايا ندين سوى چيدين دونا قدو بدا واركا عد كو داو دون تان كو داو قو دور كرونا وحا كمد نقون دونا كلا وزيرة دا حكومة دا فدرال كصومالي يا شير حساسي يا كو يشير مغالا دا مغدوشو وحا يكاقا هدلين حالات دا دال كصومالي safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Koonfur Afrika na shir jaraa'id oo ku qabtay dalkaasi ayuu kaga hadlay xaaladda guud ee Soomaalida isagoona shirkiisa jaraa'id si gooni ah ugu faahfaahiyay boobka wali lagu hayo Soomaalida dalka Koonfur Afrika wasiirka caafimaadka Soomaaliland waxa uu ka degay garoonka Berbera isagoona ay ku heliyeen socdaalkiisa dhaqaatiir u dhalatay dalka Kenya kuwaasi oo la sheegay yaraa inay ka fulin doonaan qalliin lacag la'aan magaalada Burcon magaalada Garoowana waxaa shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ilaa 43 arday kuwaasi oo la sheegay inay barteen xirfadaha kala duwan boqortooyada waddanka Uganda waxay ugu baaqday odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay ka noqdaan horseeda nabadgelyo ka hana qaada guud ahaan dalka Soomaaliya iyo magaalada Galkacyo oo lagu qabtay dibad bax ay ka soo qayb galeen ilaa 400 oo haween ah kuwaasi oo ku dalbanaya in la ciribtiro lana joojiyo gudniinka fircooniga oo ay sheegeen dhibaato inuu ku hayo dumarka Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale oo baahsan daawadayaal goor dhow ayaynu warka idin kugu soo gudbin doonaa iyaga u faahfaahsan hase yeeshee intaanan u gudbin markan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada golaha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay kulan xasaasi ah ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kaga hadleen xaaladda guud ee uu marayo dalka Soomaaliya waxaa ka qayb gashay kulankaasi warkana ka soo dirtay Muqdisho wariyahayaga Xamda Muhammad Xasan kulanka golaha wasiirada oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhaca xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxay ugu hadleen xaaladda guud ee uu marayo dalka iyo dhameystirka hindiso sharciyeedii ay xukuumadda diyaarisay in lagu dhaqmo ilaa iyo dhamaadka sanadkan kulanka uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid ayaa warbixin ku aadan xaaladda uu marayo dalka waxaa lagu dhageystay ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada sidoo kale wasiirada kalluumeysiga iyo ganacsiga ayaa golaha wasiirada waxay u soo gudbiyeen laba hindise sharciyeed oo kala ah sharciga kalluumeysiga xeebaha dalka iyo sharciga maalgashiga dalka ee dhinaca ajaanibta iyadoona goluhu uu meel mariyay hindise sharciyeedka hay'adda masiibooyinka qaranka kulanka uu saacado badan qaatay ayaa markii uu soo ilaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyay wasiirka ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow markii ugu horeysay sida ajendaha la gudubgelay oo rasmiga ah waxaa warbixinno muxuu ahay xaaladda dalka uu marayo laga dhageystay xubnaha golaha wasiirada iyo runtii wasaaraha oo laftigiisa warbixinno siinayay golaha ka siinayay xaaladda dalka marayo su-wareysigaas xaaladda dalka siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga ay ugu horeeyaan ka sokow waxaa muxuu ahay loo gudbay ajendihii rasmiga ahaa nambar kow waxa weeye ajendaha itemka ugu horeeya wuxuu ahaa ansixinta hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo muxuu ahay ahayd hay-ad horay u dhisneyd waxaa kaloo golaha la horkeenay oo laga dooday sharciga kalluumeysiga soomaaliya oo wasaaradda khayraadka dalka ay u soo gudbisay golaha
markii la fogaaray oo la isla fiiriyayna markii ugu horeysay golaha loo qaybiyay ayay ahayd shirkan ayaa ugu horeysay sharciyasi waxa kale oo sidoo kale la horkeenay golaha wasaaradda ganacsiga ay horkeentay golaha sharciga waxaa la yidhaahdaa maalgashiga shisheeye ama foreign investment law loo yaqaan sharcigaasna waa sharci aad iyo aada muhiim u ah baahidiisana ay taagan tahay ganacsiga iyo horumarka dalka iyo maalgashiga shisheeye muhiimadda uu loo leeyahay kobca dhaqaalaheena uu leeyahay waad garan kartaan marka ahamiyad gaara baa la siiyey waa laga hadlay waa laga dooday farsamo awgeed iyadana waxaa dib loogu dhigay fadhiga xiga isla fadhiga xiga in lagu ansixiyo si loogu gudbiyo golaha baarlamaanka xamdi maxamed xasan somali channel muqdisho boqortooyada waddanka uganda ayaa ugu baaqday salaadiinta soomaaliyeed inay horseed ka noqdaan isbeddel nabadeed oo ka hana qaada guud ahaan gayiga soomaaliya warkan waxaa ka soo diray magaalada muqdisho cabduqaadir cali xuseen koronto kadib munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen golaha salaadiinta wacyigelinta iyo dib u heshiisiinta soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay xubno ka socday boqortooyada dalka uganda waxaana munaasabadda ka soo qayb galay gudoonka sare ee golaha salaadiinta xubno ka socday boqortooyada bugandhaha malaaqa xamar iyo xamardaye xubnaha golaha salaadiinta saraakiisha ciidamadii hore ee uu ka joogay jeneraal maxamed nuur galaal haween iyo marti sharaf kale doctor rashiid oo ka socday boqortooyada uganda oo ugu horeyn munaasabadda lagu soo dhoweynayo ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay salaadiinta soomaaliyeed inay horseed u noqdaan isbeddel nabadeed oo ka hana qaada dalka soomaaliya I know you have gone through a lot. waxaan ogsoonahay in dhibaatooyin badan la soo maray. But the change is yet to come. isbeddelka laakiin waa soo socdaa waa imaha. And you are the beginning of the change. idinkana isbeddelka bilowgiisii yatiin. We can't do anything without you. idinka la'aantiina waxba ma la dhaqaajin, waxba ma socon karo. Uganda came here to assist Somalia with your problems but we can't do all that rest is for you and you have to help us Uganda inta in the wadan walaalkooda ay kaalmeeyaan ay u yimaadeen laakin ayaga kaligooda waxba ma samay karaan idinka la'aantina idinkana waa la idin baahan yahay Building Somalia is a joint effort Somalia isideeda khaf ma aha idinku dhan waa inaan We have to be working together to build a new Somalia wa inaan ka shaqeynaa Soomaaliya cusub sidi loo dhisi lahaa Soomaaliya is like Europe Soomaaliya sidi Europe oo kale it's rich taajir waa but it depends on you laakiin idinkii idin xaran Soomaaliya is waiting for you to give it a direction to take idinkii idin sugeysa in aad jaha siisaan Soomaaliya jidki iyo meesha la mari lahaa but all it will depend on the elders odayaashaynu ku xaran I advise the government in ay dowladda la taliyaan Salaadiintii munaasabadda ka hadashay waxaa ka mid ahaa Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur Suldaan Cali Horseed oo ah afayeenka golaha salaadiinta Soomaaliyeed. Ninka olaga walaalkeena Uganda ka socda erega uuni. Tusaalaha hadda uu ka bixiyo example-ka uu ka bixiyo yiri ma taqaan mobile-kiisa uu kaga hadlo. Waad ogtihiin oo dalkeena annaga in la googooyaan diyaar u ahay. Soomaaliya waa mid ciiddeeda dhulkeeda baddeeda hawadeeda dhammaanteed waa mid wax cusuryada inay ka timaadana raalli kamaahin waxaana leenahay ummadda soomaaliyeed faraha kale ee lagula jiro dadka doonaya inay dhibaateeyaan ee ama gumaysi ahaa ama dad kaleeto nuuc kaleeto ahaa ama haddeerba ay ka muuqato waxaan leenahay walaalayaal dadka soomaaliyeed waa mid baddooda hawadooda deegaankooda dadkooda waa mid aan leenahay gudoomiyaha golaha salaadiinta boqor faara cabdi guure oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray xiisada ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah gobolka mudug inaan kelmad u jeediyo walaalaha hadda dhawaaqoodana soo gaaray ee la leeyahay shalayto waxba ka dhacay hobyo iyo nawaaxigeeda waxaan leenahay walaalayaal walaalayaal wax hadal lagu dhamayn karayaan gacan la gaarsiinin gacantu ha la joojiyo wixii hadalana ha la wada hadlo dad wada dhashaatihiin maanta dhulka meeshiisu ku harayaa
dul kamaysi suqaraya dadka ayaan dibiye barakac iyo dagaalka loo horseedin dhowr iyo labaatan sano kadib raalli ahaada arrinkaas hal la daba qabto haddii aan ahay golihii salaadiinta soomaaliyeed waxgaradkiisii iyo xubnihiisii dhammaan waxay idin leeyihiin arrinkaas hal la joojiyo. Salaadiinta soomaaliyeed oo casuumaadda u fidiyey boqortooyada Uganda ayaa waxaa lagu marti qaaday kulan ay isugu imanayaan dhammaan boqortooyada Afrika oo ka dhici doona waddanka Uganda. Abdul Qadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, Muqdisho. Magaalada Galkacyana waxaa isugu soo baxay ku dhawaad ilaa 400 oo haweena, kuwaasi oo dalbanayay sidii lagu joojin lahaa gudniinka fircooniga oo ay sheegeen inuu dhibaato ku hayo dumarka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay dibad baxaasi warbixintana ka soo diray Galkacyo wariye Xasan Xuseen Xasan. Dibad bax aad u ballaaran ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dibad baxan ayaa waxaa lagu cadeeyay in la joojiyo gudniinka fircooniga ee lagu sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay in uu ku yahay gabdhaha Soomaaliyeed xad gudub lagu la kacayo jirkooda. Waxaana dibad baxan lagu muujinayay sida looga xun yahay hab dhaqanka gudniinka fircooniga. Dibad baxan ayaa waxaa ka soo qayb galay 400 oo qof oo ka kala socda barakacyaasha ku jira xeryaha barakacyaasha ee magaalada Gaalkacyo iyo xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland iyo marti kale oo badan. Dibad baxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay hay'adda Tadamun, waxaana ka caawiyay qabashada dibad baxani hay'adda UNICEF. Furitaankii kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay dibada baxani, waxayna sheegeen in ay aad uga xun yihiin isticmaalka gudniinka fircooniga. Waxay kaloo cadeeyeen in ay dadka ku boorin doonaan mas-uuliyiintaasi in la joojiyo gudniinka fircooniga. Waxay isweydiin mudan oo aan cadeyneyna tacadiyada loo geysta gabdhaha ee faraha badan qaar boqol ah iska leh, tacadiyada gabdhaha iyo dhibaatada loo geysto ee gudniinka fircooniga uu u keeno taladeeda iyo mas-uuliyaddeeda boqolkiiba boqol waxa iskale gabdhaha Soomaaliyeed. Aabbuhu gabadha gudniinkeeda talana kuma laha, waxna lagama weydiiyo mana gudo. Gabadha dhibaatadeeda aynu ka cabanayno hooyadeed baa dhibaataysay, iyaduna gabadheeday mustaqbalka dhibaataynaysaa. Hal ku dhig inay inoo noqoto dhammaanteen in tacadiyada gabdhaha Soomaaliyeed loo geystaa ay yihiin tacadi ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo geystay. Aamiinta caafimaad ee ay ku leeyahay gudniinka fircooniga gabdhaha Soomaaliyeed, kow, dhibaatada gabdhaha gaadha waxaa ka mid ah marka ugu horreysa marka gabadha loo sheegay in la gudahayo, gabadhii waxay isweydiineysaa gudniinka waxa weeye yaa ku imaan doona, naagta ku gudi doontaa imise midiyood bay wadataa, walwal iyo dhibaatay ku jiraysaa maalmaha ugu horreeya. Markii la gaaray xilligii gudniinka, xanuun aad u fara badan ayay dareemaysaa. Waxa weeye barkaaliya waa la qabqabanayaa, waxaasoo dhan cabsi fara badan oo xagga miskaxda ayay gaarsiinaysaa. Tan kale, marka hooyadu uurka ay yeelato la guursado, saameyn ayay ku yeelanaysaa, xanuun fara badan iyo dhibaato fara badan bay dareemaysaa. Uurka marka ay yeelato dhasho bacdigeed, waxaa ku imaanaya dhiigbax fara badan, balkan la yidhaahdo ayadu mataqaana infection qaada, inflammation wax la yidhaahdo oo ku dhaca. Sidaas daraaddeed waxa weeye waxaa laga yaabaa in gabadha yarta oo tetan qaado oo nafteediiba ay ku weydo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego haweeno, gudniinka laga qaylinaya annagaa samayna, gabdhaheennaan ku samaynaa, markaan daraynaa haddana isku sii samaynaa. Annagaa wakiilka waxaa laynoo sheegay diiniyan ahaan inuuse ku jiri in gabdhaha la jarjaro oo la toltolo. Waxaan doonayaa inaan markaan cadeer ku dhaxno anoo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka gobolka Mudug iyo dhammaan gabdhaha ka soo qayb galay inaan dhahno waa joojinay gudniinka waxyeelaynaya gabdhaha. Waxaan rabaa inaan ku muujino gacmaheenna annagoo isku tallaab ka dhigayna, gudniinka ma joojinay, gudniinka waxyeelada u geysta gabdhaha ma joojinay. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Galkacyo. Magaalada Melbourne ee dalka Australiana waxaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku meel gaarka ahayd Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu booqasho ku gaaray dalka Australia, iyadoona xafladaasi ay ahayd mid ay ka soo qayb galeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Warkan waxaa ka soo diray Australia wariye
عمر شيره دلك استراليا مقاله ملبون waxaa lagu soo dhaweeyay prime minister ki hore ee dawladda badbaado qaran abdi wali ali gas meelaha lagu qoray oo wax qabadkiisa ah wixii la sheegay inaan ku noqdo marro waayo laakiin lama koobi karo mudane raisul saare ku soo dhaw magaalada melbourne anagu ku soo dhaweeyneena si kal iyo laad ah waxaan ka ah arinta waxa role model ka ah oo xagga leadernimada xagga islaamka umar ibn al-khattab ayaa ka radiyallahu anhu qof alla qofkii muslim politician noqonayo xildhibaanada sheegaya qof alla qofkii muslim politician noqonayo akhri siiradii umar ibn al-khattab sababtoo ah waa ninka asteeyay islaamka dowladnimadiisa cabdiraxmaan abikar xilibaan karaad cabdi buraale ayaa isaguna dadkii soo dhaweeyay ka mid ah iyo wasiir xamuud waxa la yiraahdo dhegeystan khudbadeeda u maranayaa lately waxa weeye remittance-ka lacag baan dirnaa okay bilaabatay waqtigii carabahan aa nirta dabaatameeyadii sideetameeyadii laakiin waqtiga iyada ah was not significant economically significant ma ahayn nooma ahayn sababta waxa weeye dal baan lahayn dowlad baan ahayn waddan jiraanu ahayn laakiin xawaaladaasi lacagta aan diraynaahi waxay micno badan yeelatay markii aanu burburnay of course waxa wanaagsan weeye sababtoo ah today waxaan dirnaa dadku dir every year 1.8 billion to 2 billion dollars a year hal dhibic 8 bilyan ilaa 2 bilyan micno waxa weeye waa 1/3 of the GDP waxa waxa weeye saddex meelooda hal meel wax soo saarka dalka sanadkii GDP waxa weeye gross domestic product waxa wadan hasn't changed Somalia Somalia ma xukun ma bedelin human capital dad waxa bedela aqoonta Somalia oo ka hadli doona Somalia waa wadan qani ah haddana dadkiisu fakhri yihiin a rich country yeah inhabited by poor people wadan qani ah waxaan ku fadhinaa dahab maxaanu qani u nahay waddankii qani u yahay anana aan fakhri u nahay hadana ma is weydiina su-aashaas simple waxaa weeye lack of human capital aqoonta naga maqan waxaan u baahanaa marka taa in la celiyo oo waddankii dib loogu celiyo human capitalkaasi ilaa xad lama wada laabanayo awood looma wada laha niyadaa lama wada hayo yani circumstances baa jira tiro badan oo nala xiriira oo family iyo caruur iyo dad iyo baa jira laakiin haddana really we have to think about it ma kamid una ka fikirta tirahda yani wuxuun macelin karaa ilaa xad yani fasaxa qaadaysan waajib ahayn wuxuun inaad celiso ilaa aan ku dhaasha it is waxa weeye loona baahan yahay inaad soomaaliyaad ku celisaan waxa weeye waxa wanaagsan aad ugu timaadeen wadamada hadda ku nooshihiin maxay tahay waa democracy and good governance waxa weeye dimuqraasiyad iyo dowladnimo wanaag safiirka soomaaliya u fadhiya dalka koonfur afrikana waxaa shir jareed uu ku qabtay xarunta safaaradda soomaaliya ee dalka koonfur afrika uu kaga hadlay arrimo dhowra iyadoona ay ugu muhiimsanayd waxyaabaha uu safiirku ka hadlay boobka kasii soconaya qaybo ka mid a dalkaasi koonfur afrika ee lagula kacayo ganacsatada soomaaliyeed warbixintan waxaa south africa ka soo diray wariye maxamed xasan ibraahim safiirka soomaaliya u fadhiya dalkani koonfur afrika ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta safaaradda ee magaalada pretoria ee dalkani koonfur afrika waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan gaar ahaan boob aad u xoogan oo weli ka soconaya qaybo ka mid a gobollada dalkani koonfur afrika oo lagu boobay ku dhowaad 300 oo dukaan ay leeyihiin soomaali etoobiyaan baakistan iyo bangladesh safiirka soomaaliya u fadhiya dalkani koonfur afrika sayid shariif cabdulaahi ayaa shirkiisa jaraa'id diiradda ku saaray arrimaha boobka iyo kulamo ay la qaateen qaar ka mid a safaaradaha dalalka ee dadkooda boobka loogu geystay dalkani koonfur afrika iyo kulamo kale oo uu la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalkani koonfur afrika arrimihii murugada lahaa ee dhowaanadan ka dhacay iyo south africa oo lahaa boobka iyo dhaca hantida ummadda soomaaliyeed oo ganacsatada ah lagu sameynayay iyo geerida iyo dhaawaca loo geystay dadkeeni soomaaliyeed arrintaasi oo aan aada iyo aada
أفر دقني هي أذاها نبت قليدة قابل سن ساوت أفريكا وحانا عداتي إن لبعتها أي سو قارتي قومي ذكالي أو أي كمدهين إتوبيانكا سوماليدا بانجالا ديشكا إيو باكستان لبعتها سينا وحي صوتي مددير أو فربالان أو حدا أصول لغدا قدبكا أو مرغدلي أو حدا حساسية أو عشان يدرد يتيكو حتى يكسعلي يتي كسي هوليسي إن أمد سوماليا لبوغو وحالا نوشيغي إن من سوماليا ودوكاليا وبستولد كتوكتي وديلي لبقف أو زيمبابيانا كدبنا زيمبابيالكي يوحى لالوحي جانجستر أحا إني بلابين إني سوماليا دعان لأي لو سميه حالكاسي تولو وحي مركي بإسقارشيين سقالك الجوال الساوت أفريكا حالكاسي وحي كبلابين إني أمدي سوماليا دعان حانتظر دي دعان ميس الدلان ميس الدعوان عن شر لقالني قومي ده كالي أو أنجا أو كلاعة أو أيضاً هالكان كجنا عصرة سيدا إثيوبيانكا بنغلاديشكا سيدا متقانا باكستانكا وحنا سفارة ده إثيوبيا يو سوماليا يو باكستان يو بنغلاديش السوقي مالين إن أي لسه بحال أي يونيك مكانيزم أو أمتنا لغوبة بعدين يو لأن حدانا سوى رجلا أن أنت وحلاقة قوانين قومية قومية أحان كلية كلي كلي واحد لوغا ما قبان كدو محمد حسن ابراهيم مدكا تي في عالمي جي سومالي جنرال كونفر افريكا mid kamida beelaha daga gobolka Hiiraan ayaa eedeen u soo jeediyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyagoona ku eedeeyay inuu san cadaalad ka ahayn arrimaha ka jira gobolka Hiiraan sida warkan uu ku faahfaahinayo Cismaan Aadan Arays oo jooga Beledweyn waxa ay soo tarayaa kalsooni kala laabashada qaar ka tirsan beelaha daga gobolka Hiiraan ay u jeedinayaan dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo mid kamida beelaha daga gobolka Hiiraan maanta kulan ay ku yeesheen hotel galbeed ee magaalada Beledweyne waxayna aad u dhaliileen siyaasadda wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya Abdikariin Xuseen Guuleed oo ay ku tilmaameen inuu markaasi iska horkeenayo beelaha daga gobolka Hiiraan waa kuwan qaar ka tirsan beelaha daga gobolka Hiiraan oo fikradooda ka hadlaya anigoo ah nabadoon iidowdaga weyne maanta meeshan waxay isugu yimid kuna shirsan beesha bahweynta gaaljacayl asbaabaha beesha isugu keentay waa qayli ka soo yeertay wasiirka arrimaha gudaha uma haysanin inuu yahay nin maareeyay bulshada dibkeeda ka shaqeeya laakiin waxa ay noo cadaatay markaan aragnay sababo badan oo asiga uu soo sameeyay oo isbuhinayo wareegtan in uu ku soo magacaabi xafiiska ninka soo magacaabi oo fadhiyo ninka la kulkeenay markaan aragnay waxaan istusnay inuu beesha dhexdeeda dib ku horinaa ama ummada reer Hiiraanba oo wax u dhimaay ayo niman aan u Hiiraan u dalanay leh aan sakanna xeel Hiiraan waxa cadad ogtihiin oo reer Hiiraan ay ogihiin gudoomiyaha arrimaha gudaha markuu yimid gobolkan Hiiraan shaar dawladda uu ku yimid markuu gobolka ka tagay oo mudug tagayna shaar qabeel uu qaatay ninka saas ku shaqeynay nin matali kara Soomaaliya ma aha waxaan leenahay dawladda ku meel gaar dawladda federaalka ninkaas hadii aan nahay reer Hiiraan kalsoonida waa kala noqonay waxaan dawladda leenahay xilka uu haya dawladda uma matali kara Soomaaliya nin Soomaaliya ma xilka ha laga qaado xilka laga qaado oo ma qalmo nin qabiil uu noqday nin qabiilna qaran ma matali karo sidaa awgeed waxaan leenahay ninkaas dawladda uma fiirsanin markii horeba wuxuu ku yimid ururkii ku yimid hadii uu wax u ahaanayo anaga hadii kuma darin laakiin nin Soomaali wax u ahaanayo ma gobolkaan lagu arki karo mana iman karo laakiin wixii qaladka qaadan maheen mana u dul qaadanayni anagu waxaan leenahay nin jagadu ku fadhiyo ninka la soo dul magacaabo waxay ahayd shaqadii Sheikh Sharif waa laga gudbay madaxweynaha waa noo yimid tiirta waxa uu noo sheegay tira cadaadan oo yar oo waxta maalintii wasiirku waa noo yimid amarta kor noo yimid waxba nooma qaban waxay u sheegeen waxba kama qabanin gobolka dhibaatooyin fara badan ka jiray dhibaatooyinka cawsida loo sheegay waxba kama qabanin madaxweynaha maanta gobolka Hiiraan yimid wuxuu noo sheegay
إن ودن كان متقنا أي واحد لوضع الحلقة بدري دون سيرنا سير وشقي دون سيدي وحوم صومك عاوي لكن واحد كده بتمت شقدي وكور رئيس الشقادة كور رئيسي أي نوع عن أبو خواتي خلافة كده عي قول كان هيري عن ضد كده جن ضد إسخلاف سن ما هو ضد النبض هي هناك يدور النمر هو عي لكن دون الحياة دي والتفرق وين ضد كنا ودان حن عصينا إنه حلقة قبته ضد كاس صومك عاوي وضب عنك الشقاق ملهم رجي هرو صومك عاوي هي كده بيه وحلو دي هنا هذا نحن لا تشتي وقبل يهر هو هاي مدحتوي واحد لوشرب لكن قف كي رواد عوض واحد ليرة عليه هو كوكر اللي هي أنا قلنا في عميس تريجر هي التيار هنا وضد واحد لوقبته أنا جا واحد قال نسوق جرسي طول على لسي عيدا على القري واحد بالقبتي دولة دي ولحنا نسوق جاري أني مركب قبل أنو أبو توسدي شيخ شريف أساسه كان لوس مي أنا جا وزير كان وزير كرما جدال لوشي جاي وسير نامها هدو وسير يهي وسير صومالي لغا رموغي وسير قبل انك سومين ماشان بدير لي ما بدوين علينا هنو جو جدب كي يدواتو نقوض السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيلا هدقا قبل كيران اي عبشعين كان وكلا اسو جيديان دولة فرالك صوماليا مالتي شالي اي هايد كل الله يكو يشان هوتي العسان ليف وديالي وعقرت كسو جيدا امد كاملة بيلا هدقا قبل كيران اي سيوه نودا ليلين وزير كان رماه قدا دولة فرالك صوماليا اسمعنا هذا عريس تي في عالمي الصومالي شانل بلد وزير كعافيمات كالصومالي لان وحاو كده قران كديارة ذها بربراي سغونا صعدال كوزير كيكوه الليين دقاتيرو للطي دالك كينيا كواسيو الله شيغيين اي كفولي دونا ناقلين بلاشا مغالة برعو واركنا وفافاسنا وحا ايقيا وريه محمد عبد الله وزير كعافيمات كالصومالي لان حسين محمد محمد حسين حوق يحبنا دقاتيرا وقالينا بلا شك سمين دونا مقالة برعو ايامان تكسو دقاي قرون كديارة ده مقالة بربرا دقاتير تن اردال شاهان كسو جيدا دلك كينيا ايا سيدا الله شاكي هوري قالينا نوعان وقفليي مقالة وينك هرقيسة ايا برعبا وزير كعافيمات كالصومالي لان يحبنا دقاتير تا oo ka koobnaa 16 dhaqtar ayaa duulimaadka diyaaradda ku kulmay isagoo wasiirkuna dalka dabadiisa ugu maqnaa hawlo shaqo sida warbaahinta uu sheegay waxana dhaqaatiirtan garoonka ku soo dhaweeyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil iyo maareeyaha ku xigeenka degada Berbera Cumar Abakar Jaamac ugu horeen waxa dhaqaatiirtan iyo qalinada ay ka fulin doonaan magaalada Burco ka warbixiyay wasiirka caafimaadka Soomaaliland Hussein Muhammad Mohamed Hussein Xoog بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حنا دي غفر حسنا هاي إنا نسكسو بيغرني وأن ديارة دو دسعني أنه غان اسكرنين دخاتير تا كينيان كا محمو هاي كالسعودة أرور كا هل تشايل فيس تمورو وقالين هروب غفلوي مغارة ده هالكيسة فرورها iyo hadii rabi xukumeeyo gubashada iyo qalimada guudba marlabaad keenay in ka burco muddo 12 cisha ka fulin doona qalimadaas oo dhamaan wada bilaash ah oo ay daawinno socota qalin qorama haa qalin iyo daawin waxa la daawin doona faruurta oo la qali doona in gubashada xun jirku isku dhigo qalimada guud muxuu ahaa dhibaatooyinka iyo qalimada muxuu ahaa kaadi mareenka iyo cunaha haysanka iyo dhagaha iyo muxuu ahaa daaweyntooda iyo qalimadoodaba waa ay runtii ku jiraan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa muxuu ahaa uguna mahadnaqayaa dhakhaatiirta walaalaheena ee gacanta inoo geystay oo hadda aanu jaarnahay walaalanahay wax badan naga dhexeeyaan aad ayay farxad noogu tahay gool ahaan inaanu soo dhaweyno guftigan ballaaran ee dhakhaatiirta ah ee ka socda waddanka Kenya oo muddo 12 cisha ah ee hawl shaqo ka qaban doona gobolka Tobnheer ee magaalada Burco inagu rajaynay oo ay tahay san warka ku haynay intee markii saddexaad ay yimaadaan oo soo dhaweynayna iyadoo ay xiriir kana sameeyeen wasaaradda caafimaadku oo wasiirkii la fadhiyo marka waxaan leenahay soo dhawaada magaalada gobolka Gobolkiini magaalada waddankiini waxaan rajaynaynaa inaa soo noqnoqod ka soo badisaan dhinaca dhaqaatiirta qalinada bilaashka ah ka sameynaya magaalada Burco ayaa waxa uu hadlay masuulka ugu sareeyay oo hoggaaminayay oo sheegay inay hore qalinada noocan uga fuliyeen dalka imikana ay muddo 14 maalmood magaalada Burco hawsha qalinada ah u joogi doonaan Maxamed Cabdullaahi Soofariste Somali Channel magaalada Berbera
qaar ka mid ah boqorada salaadiinta iyo waliba waxgaradka beelaha gabooye oo maalmihii ugu dambeeyay safaro la xidhiidha u kurgelida xaaladda bulshooyinkaasi ku dhaqan deegaamadaasi iyo waliba ay ka tashigooda ayaa maanta shir jiraayd ay ku qabteen hotel barwaaqe ee magaalada Burco waxa ay kaga warbixiyeen hawlaha safarkooda iyagoo dhinaca kale la tilmaamay in kadib markii ay hirgali weyday kootadii hore isla markaana haatan ay wadaan qorshihii looga wareegi lahaa waxana salaadiinta shirkani jiraayd qabatay ka mid ah Sultan Daakir Xasan Khaliife Sultan Nadiif Seed Jibriil Boqor Ahmed Ugaas Iimaan Sultan Abi Sufyan iyo waliba la taliyaha madaxweynaha waxana ay wufud ka timid ama madaxda qabeed ka imid gobolka magaalada Jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa waxaan u soconay dabagalka iyo gurgalka xaaladaha ay ku sugan yihiin beelahan ka soo jeeday dalkan ku suganahay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu aad iyo aad ugu caanamaaday ugu caan baxay adduunkoo dhan ku yaqaan sheegay nabadgelyada la yiraahdo nabadgelyadana runtii waxa weeyaan heerkay maanta inoo joogto waa heer Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala aad iyo aad ugu wanaagsan ugu mahadnaqna caamahan runtii burcana maalin dhaweytoo shaqaaqa ka dhacday ciddii ku dhimatay ilaahay una xariisto ciddii ku dhaawacdana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha shaafiyo waanu ka xunnahay laakiin waxaan uga degaynaa inaanan waxaan haysano ee wanaagsan ee nabadgelyada ah inaan lagu duminin wax yaroo magarana saameynal ah oo daruuri ah innaga madaxtooyadeenna laguma weeraro maanta madaafiic magaalooyinkeenna xabada laguma rido dhibaataynu ma haysato ilaahay waa inoo nimceeyey xagga nabadgelyada nimcada waa inaan ku dhagnaa shacab iyo dowlad iyo magaalo cid kastaba waxaan isku tijaabinay bal in aanu eegno inaanu soo bixi karno golaha deegaanada iyo in kale nasiib darro tii waan ku guuldareysanay haddii xaq dhaqaale tahay iyo haddii xagga kale oo annaku uba bislaanba ay tahay waxaa jirta markaa taa daraaddeed annaku ka duulina waxa aanu go'aansanay bal inaan gobolladan soo wada marno oo dadkan xaaladda ay ku sugan yihiin maadaama meel walba ay ka madhan yihiin ay ka qatan yihiin iyagana ay isku xirneen waxaan leeyahay mar labaad buu tuuciliyay madaxweynuhu mar labaad buu yidhi soo bixi tari waayeene tootadoodii toota loo soo dhido oo say xutumada udan muuqdaan dee horay uma ina qabin madaxweyne talbi tuucin celiyo yidhaha xutumadaata muuqdeen iyo siyaasiyiinta daltaata muuqdeen soo daleen yani inay soo daleen dibooyuhu mayna lahayn waxa weeyaan madaxtooyada hal rais walaynu tulahayno saa u ciira in mitana lix baa xafiisa fadhiya tolay lix baa ta shaqeeyo saddex xafiisay fadhida safarkaygan wuxuu daaran yahay muddo bila ayaan anigiyo salaadiinta iyo boqorada iyo waxgaradka kale beeshuba ku shiraynay magaalada Hargeysa waxaan ogaanay duruufaha fara badan ay ku geedaameen dayartan ama bulshada gabooye duruufahaas oo dhinac kasta noloshaaba ka asiibay kow haddii ay tahay kobcinta dhaqaalahooda haddii ay tahay kobcinta aqoontooda haddii ay tahay xal u helidda khilaafka gudahooda iyo haddii ay tahay ka muuqashada mashraxa siyaasadeed ee dalka taana waxaanu garowshiye ka bixinoon isla garanay aniga iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqoraduba inay waqtiga kani muhiim tahay in socdaal loogu kici tamid lixda gobol ee Soomaaliland dhinaca kalena waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beelaha gabooye ee magaalada Burco kuwaas oo mahadcelin ballaaran soo jeediyey madax dhaqameedkan iyo weliba howlaha ay haatani ku mashquulsan yihiin waa maxamed cawood maxamed telefishinka caalamiga ee somali channel burco magaalada garoowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa shahaadooyin lagu gudoonsiiyey ilaa 43 arday kuwaasi oo la sheegay inay barteen xirfadaha kala duwan waramuurtaasi la xiriirtana waxaa garoowe inooga soo dirtay wariye Samira Abdirahmaan Abdulle munaasabada shahaadooyinka lagu gudoonsiinayo ardaydan ka baxday macadka Halgan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland macallimiin abwaano gudoonka waxbarashada gobolka Nugaal aqoonyahanno iyo waliba waalidiin waxaana badi inta ay socotay munaasabada looga hadlay laguna soo bandhigay faa'iidada ay waxbarashadu leedahay qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay oo iyagu madasha ka hadlay ayaa khudbad ku soo jeediyay afka Ingiriiska iyagoo tilmaamayay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay Basically, we are to the teachers. Those are among the brightest. Teachers are supposed to change minds, to build attitudes, to invent the lives of people, to upgrade the knowledge of all of the societies.
Teachers are those who are willing to have thoughts, ideas and opinions of change and future for their students. I am saying you may hire your complex debt. maamulaha macadka halgan maxamed abd qadir islaan oo ku dheeraaday ka hadalka asaaskii macadka ayaa sheegay inay u heelan yihiin markasta sida ay wax u bari lahaayeen dhalinta Soomaaliyeed si ay uga saaraan jahliga لو إلى العمل السين مرشلة عين السين بوم يوحنا بني ويقوم بمشغيله حتى تبلاش شغيله عين ساشر إلا جمع القاتل واحد كستا أوكيني كرامان أنا أطيب لكن الوصف حدون بلد ومعلمش سلسة أنا أطيب لكي مني ركب لإنشاء عادة دفع لكيه أنا أطيب لكي متع عين سوتي دي المتع أطلب المجوكة السوماليين استردوا إيمالا كل الجنيا بكامل يقول هرين عين وزير كحيان كوزارة الشقق هي شغالها بونتلان يوسف علي سعيد وجبجبذي مناسبة كهل لي شهادوا يمكن جدنا سيء أرضي إذا أيا كل دردار ما ينهل كاسي وذان وحبر الشدة حق نصاران سيدا يقصار الهايين شهل جومد الصوماليات مناسبة أبوك يا بدن أفرح له أو ناكسن أو قفك واحد ليه يكون تهي هي هلك شغلته بعوية هل يستوي الذين يعلمون الله يعلمون والذين لا يعلمون الله لا هو كسبيري وعند كوات كير يا ويرتين دليراتين ولوا في عنتين وحفر بدن باكوسين دري كرتان هم كيو ولوا هنقضوا والله هو عند الشيء وهو حن إكسبيرنس يا أخوي هم كيو ولوا هنقضوا إن أدل كيو حبرتان إن أدل كيو حبرتان سمير عبد الرحمن عبد الله سومالي شانل كروي xilligaana golaha deegaanka degmada Seela iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa waxa ay shir jaraa'id oo wada jir ay u qabteen ay kaga hadleen arrimo dhowra iyadoo shirkaasi jaraa'id ay ku qabteen degmada Seela sida warkani ku faahfaahinayo Buuriye Ali Haajar shir jaraa'id oo ay maanta qabteen xilligaanada golaha deegaanka ee degmada Seela odayaasha wax garadka magaalada Seela isla markaana cabasho ballaaran ay ka muujiyeen cashuurta ay xukuumadda Soomaaliland ku kordhisay shidaalka kasoo degdegada Seela waan lam mid ahayn kan dikada barbara lagu cashuuro shidaalka ka soo deg cashuurta shidaalka dikada seela ayaa noqonaya mid kullimi laamaya kan dikada barbara taasina ay sabab u noqotay in ay albaabadu u xirmaan dhamaan ba adeegyada dikada seela oo ay inta badan noloshoodu ku xiran tahay dadka ku dhaqan magaalada seela iyo nawaaxigeeda haddaba xilibanada golaha deegaanka ee degmada seela iyo wax garadka kale ee ka hadlay maanta shirkan jaraa'id ayaa waxay taabteen arrimahaas iyo arrimo kale iyagoo arrinkaasi ka hadlayna waxay yiraahdeen asiga wasiirku soo qoray yiri wax kala tashaday gudi barbare aan kala tashaday waa taa warqada uu soo qoray waa Soomaali oo wasiirka maaliyadda waxa weey madaxweyne maalin maalmaha kamid ah boor ma joogtay waxa lagu dhiibay labada jawan salaadidii reer boor ma ku dhiibay oo nu ku dacwoonaa anagu inaanu madaxweynaha la nooma siidayn kare ee adiga la idii siidaynayay iduku naga ergeeya dabada tala jeebka aad ku ridato waxa aad si degdeg ah uga soo jawaabaya ilaa maanta ma hayno dadkii xildhibaanka aanu u ahayn xildhibaanada aanu u ahayn ee intooda yar ay oo fadhida ay odayaasha u ahaayeen dadkii cabulin kari laayeen inta la cabulinayna waa la cabulinay madaxweynaha jawaabid ku soo celintaasaanu hayne wasiirkiisa warqada sharci darrada soo qoray isaga la hadli baan lahayn waxa weey intaas oo dhanba waan sugeynay maanta wixii ka dambeeya dadkii hayn karimayna madaxweyne waxaan doonaynaa inaad dhiftaa meesha taalla inaad dhamayso berbera iyo taseelac labada wad Soomaaliland banay labada wad ka kala ka wada tirsan yihiin de midna lagu cashuuro $13 midna $18 $25 lagu cashuuro de waxaasi umada anagu anaga hadaan xilmaanada golaha deegaanka nahay khald cad baan u aragnaa dadka ayuu inay dhibaato iyo rabshad keenan ma ogolin in cadaalad darro ama wasiir noqoto ama madaxweynaha noqoto inuu cadaalad darro dadkan degmada degan ku maamulana ama wasiir ma ogolin waxaan leenahay madaxweyne iyo saacad wasiir arrinka bal dib ugu noqda konta kun qof shan kun qof baan meeshan ku nool wax way ka taariibeen bila amal dab laga shidan halka dekadaas la leegan jiray dekadiina waa taa la xiray
وحن وزير كارمها وزير كلا مالية ده ماشان واحد كده ونساعد مرشح بات كده واسينة تاي عدالة ده اللي ما انت والله ركا ورقة نو لوس ده نمبر يحبتون راين أنا قلنا بارلمان سومرين قلنا كورتية سومرين مدحوين وسوان سحن بقى هلك الله كيان تاسو واحد كده قلت فرنك فرنسا دي بركة سيطرة قفنا رزين قفنا الحين عن كله مرشح عد بعد ماشي كرب تاي عدالة مدحوين وغطوا برسادين لما وسير بقى انت الدولة ده سير أي شرطين لبا وسير بس بدري وسير كي وسير كان كوري ترني الله شجع هادات قايم مديهين وحويان عن عدنا عشور صارين ويدو عشور تو أي عرك تهيب ويساقو ماشة قبصلي ودار دعية اسكم يدو خدعة كي دم بيجي مت كي دم بيه ما بدر لين رتيس نوجا واروان سود وينو سو ونعكس بانو كمان نه قارم هاتنا ورقات النو كين ورسيل عن تحلقة دعو واركو إحنا جت هري لها وحبك كم يشيران انت عصورنا شيء ده نهين دعوة ديوان وجيني سيراي يجيب كيسا نقول ردني سيراي ماذا حويني ميادي لودي ودعوة دي أنا كوك هني مياي كاه الله وضي ما دحضا الله نرجعي وريبوا ثل كي بنو تاجنا ما أنت أو أي سو قاعدي وحوي أنا نقول هرب بنو تاجنا هدي أنا عشور تا إسكم مثل قديم أو أنا شرعي هو أمضو أصي من تاي أنا طل كلام أمورين وحوي أنا هل كاه لقى الله يوا نرشي وسارد مالي دوا نرشي سارد ماري دون ضدك ما كلا سريزين كرتو وهالك أي دولة دي كده سنتهاي هدي أنا عشور تاي بربرية تاي ده سي إسكون مدن قوم ويان لا أركا بربرية ومضوح أي دون سي ده سماين واتكشف سك استبها حتى عوشة دم بلادن إيك صباح يصدق كديجانك أي أحمد صن نقطة مر والبا وأنا هين مركي كويت لما نقرأ يه حالك هالكو كسو جب جب اسمه يو وعلي حجر صومالي شانل مقالة السيلة كلان لغو دافوري حارون تاوعي قلين تاك هورتاق برعاد باديد يوشاق وابوريس تابان يرادا قحوتيقا كوا حرياها قحوتيقا كوا يالا دالكا كينيا يالا لغو قبطي مقالة دارداب وربحين تان روحاك صودري دارداب وري عبدالرساق أفريكا كلان كاني اوعي قلين لغو سمين يدان يرادا كو دقن حروين كا قحوتيقا يديقان كرداب ايا وحا دان يرادا لغو عي قلين يسيدي لغو هرتيقي لها برعاد باديدا ايا دان كا لغو أوري لها شاقوين تاسو أفضين كارتا دان يرادا إن ايكا بحان ديباتوين كا يكو سوغان يهين مانتا ميشان ايان جوغنو وحان سوغي ماني سي آن مارك تاي اولو قيب سنو ان هايات داني عالميقا ايكا هرتاقا ان برعاد باديد نمادو سي آن مارك تاي aan ogow u yeelano aan u xoojino dhalinyaradeena ku lug leh burcadbadnimada mudanayaal ee marwooyin waxaa jira boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku dhimanayo badaha kala duwan ee dunida ku yaalo iyo ku xiran iyagoo ku xiran jeelalka dunida uu yaalo meel kastaba iyagoo maartay kumanaan kale ay ku lug leeyeen daroogo sababtoo ah burcadbadnimadu waxay dhibaatooyin weyn u keentaa nolosha qofka bini'aadamka dhanka kale shirkani waxa ka soo qayb galeen علماء دينك وحجرتك والدينتا هي تدوينها كلقن ديجان كان الأب يولي وحريين كفحوتي كان الأب قاصر الله بدر كسر جذي ملاش كدعي وكدعي كلنك وحنا أسي وأنا أحسن أسر أطاعيرن وأنا وعي قليان برشة كلقن حريين كان الأب يولي بديجانك أنا كقرن له ما أبرع البلد إن الصومالي كجرتو إن عبارة كجيران مايا مهر كستو تاعن وتاعن تاعي برع البلد وتاعية أي واحد وردن وتاعية كي ما كلا أي وردن وتاعية سيدي المسلم لمو عم ببناء لمو عن سكولاش غير لهم عم قوان لهم او ياسع اللي يردنا اي وصمين هايين كاشي غاي دب وغريح لهايين اللي يردنا اي وحكو قوان لهم واين كاشي غال لهلو نبقلية لهلو كي وحدي ما هي انتاي كاي لال لهلو مقالين وقت انكو جرنو بيلان جرنو وقت انو لغا شخص غوا مركا اللو قدوان بور عبدالله دي يدادتين تذكي اسكوك السوناي وبناء لمو شخين لهلو اللي هلو فإذا نقول عدد النمرة، هي خسارة نقول عدد النمرة في سوبر بانديجو، محبتي خسارة دي. شيء كستان مرة بحطه خسارة بضطه، وشيء حرام إنك تقولي. إلى هي من كوخام رجع حرام تي وعير عيد القرآن كم عيد. فإذا دي هي خسارة دي تبض، خسارة دي بضط شيء ولا حرام. مركب فإذا ده إيو خسارة نقول عدد النمرة وحبتي خسارة دي. أسر زارت برشوين الصومالية وحيف أنت إنا كسارة دي بلتي تعوجي أي مركن أوبينيون كود وقوبتي إنا إذا أنا قدوني ما ينو
حزبiga federaalka Soomaaliya ayaa magaalada London ee xarunta dalka Britain waxa uu ku qabtay shir saxaafadeed oo kaga hadlayo adkeynta iyo hirgelinta nidaamka federaalka Soomaaliya waxaana war saxaafadeedkaasi warbaahinta uu akhriyay gudoomiyaha xisbiga Nuruddin Askar Ibrahim isagoona arrimo dhowr ah oo ku saabsan qaabka xilligan loo hirgelin karo nidaamka federaalka Soomaaliya ka hadlayay ayaa waxa nuqulkaasi ka mid ahaa shir saxaafadeed xisbiga federaalka Soomaaliyeed oo ujeedadiisu ay tahay adkeynta iyo taageerida hirgelinta nidaamka federaalka ah in laga hirgeliyo waddanka Soomaaliya oo idil xisbiga wuxuu dawladda federaalka ah xasuusinayaa in nidaamka asaasiga ah ay ku dhisan tahay dawladdu uu yahay federal system ama system uu ogolaanaya dadkan awood u siinaya inay soo dhistaan maamuladooda sidaas awgeed qodobada shir saxaafadeedkeena maanta wuxuu isugu jiraa saddex qaybood qaybta koowaad waa waxaan xoogga ku saaraynaa ama aan dowladda uga digaynaa inay waddanka u horseedo khatar mar labaad waddanka ugu soo laabata dib ugu soo laabata midda labaadna waa dhaliil aan dowladda usoo jeedinayno midda saddexaadna waa talooyin aan rabno inaan dowladda siinayno waxaan dowladda uga digaynaa qodobka koowaad waxaan dowladda uga digaynaa inaysan saan colaadeed u horseedo ama ay geliso dadka iyo dalka Soomaaliyeed qodobka labaad dowladda federaalka Soomaaliya maalmahan qaabkii ay siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha u wajahday waxay abuurtay dadku inay dareemaan in ay dowladda federaalka ah khatar ku tahay dariskuna inay dareemaan in ay dowladda federaalka ah amnigooda iyo xasiloonida regionka inay ayadoona khatar ku tahay labadaas qodob oo waa digniin aan usoo jeedinayno dowladda qodobka saddexaad haddii aan nahay xisbiga federaalka Soomaaliyeed waxaan dowladda federaalka ah uga maaratay ku dhaliilaynaa ka hor imaanshaha ay ka hor timid ama ay diidan tahay dowladaha federaalka ah oo dhismay ama kuwii hore usii jiray iyo sida ay uga cagajiidayso in ay dhammaystirto nidaamka federaalka ah oo laga rabay in ay waddanka dhan ay ka hirgeliso isla sidoo kale qodobkan afraad waxaan dowladda talooyin ku siinaynaa in ay dardar geliso dowlad goboleedyada aan weli dhismin in ay dhismahooda soo dedejiso dadkii dowlad goboleedyadaas deganaana odayaashoodii waxgaradkoodii siyaasiyiintooda inay shirar u qabato waxaa kaleeto oo qodobka shanaad oo ugu dambeeya aan dowladda federaalka ah kula talinaynaa in waqtiga inta ay haysato ay xoogga ku saarto sidii ay uga gudbin lahayd ummadda Soomaaliyeed nidaamka ku dhisan 4.5-ka oo markii muddada ay haysato oo dastuuriga ay ka dhamaato waddankan uu uga hirgeli lahaa qaab dimuqraadiyadeed oo qof walba laga soo dooranayo constituency ama deegaankii uu matalayay si looga gudbo nidaamka ay soo dhisayaan odayaasha iyo kaaba qabiilada halkaas ayuu ku dhan yahay shir saxaafadeedkeeni hay-adda Hormood Foundation ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay mashruuc dhaqaale loogu abuurayo dadka naafada ee ku sugan magaalada sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirisaaq Jaama Cilmi oo jooga magaalada Muqdisho munaasabadani ballaaran oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Hormuud Telecom Foundation isla markaana lagu soo bandhigayo mashruuc dhaqaale loogu abuurayo dadka lixaad kale ee ku dhaqan Soomaaliya ayaa waxa ka soo qayb galay madaxda hay'adda dalada Somali Disability Empowerment Network Sudan xubno ka socday dadka lixaad ka dhiman bulshada rayidka ay waliba marti sharaf kale munaasabada ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo isagu faahfaahiyay mashruucani dakhliga loogu abuurayo dadka naafada ah maanta waxaan u fadhinaa waxa weeye mashruucii labaad oo aan fulinayno
aan maal gelinayno annaga hadii aan nahay Hormuud Telecom Foundation mashruucan oo ay gacan ka geysanayso hay-adda la yiraahdo Somali Disability Empowerment Network oo bogi waxka uu ku dhigan yahay oo ah ambareela ay ku midoobeen dadka laxaadkoodu ay dhiman yahay ee ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo in badan oo ka mid ah gobollada dalka. Mashruucan dabcan waa mashruuci noocaysa ah mashruuci ugu horreeyay noocaysa ee laga hirgeliyo dalkeena, waana mashruuc aanu doonayno in qofku inuu noqdo qof laxaadkiisa dhiman yahay iyo in kale ma ahan khiyaar isaga uu leeyahay. Waa arrin ku xiran ama ka imaata xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa qof uu doonana ka dhiga qof laxaadkiisa dhiman yahay, qof uu doono qof uu laxaadkiisa leeyahay, qof faqriya mid haayata intaba. Gudoomiyaha Somali Disability Empowerment Network Sudan Cabaas Ismaaciil Cadow oo iyagu qayb ka ahaa mashruucani ay maalgelisay hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa isna ka hadlay caqabadaha ay la kulmaan dadka laxaadka la iyo sida loogu baahan yahay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed arrinkaasi xoogga saarto si looga gudbo. Kala ma heli kara Janis ama meel uu bangiga lacagta uga soo qaato? Hormuud oo haddana la shaqaynayso oo kaar haddu naga halaabo uma geyn karno meel ugu geyna male jaranjarooyin dhadheer ay leedahay. Haddaan imbishiliin ama noolajiin intaan soo lacag yaroo meelaha laga soo qaatay inay soo gataan ay dadka rabaan ma gadan karaan, sababtoo ah miiska waxaa lala ekeysiiyey dadka dhadheerka ahaa wax gadan karo. Dadka disablka assumptionka laga qabo wuxuu yahay inaysan waxba gadanaynin waxna qabsanaynin, waxayna ka muuqataa buildingka ama dhismooyinka Soomaaliya, iskuullada, jaamacadaha, dowladda iyo qaabkay u dhaqmaan hay-adaha internationalka, localka Soomaalida. Dhammaan waxay ku talagaleen dadka ay ka shaqaystaan ama ay u shaqeeyaan inay yihiin dadka muxuu ahay dhammaystiran, kuma jiraan qofka disablka. Marka awareness-ka inaan siino, aan ku dadaalno in dadka disablka ay xaq u leeyihiin inuu Hormuud Telecom kaarkiisa loo sameeyo, dahabshiil inuu tago uu lacagtiisa muxuu ahay gacantiisa kusoo qaadan karo, muxuu ahay baabuurka jidka maraayo sidii gacalabku aad u mahadsan yahay, waa meel rule iyo regulation iyo disability rights oo ka jiro muxuu ahaa oo ka sheekeeyey. Laakiin inta waa laga tegaa, sababtoo ah casay markuu istaago qofka markuu soo gurto wuxuu leeyahay 8 qof oo hor u qaadi lahay kan soo socda ay gudbaa intaan kan ku mashquulsana. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo mar kale gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay muhiim tahay dhowridda xuquuqda dadka laxaadkooda aysan dhammaystirnayn. Qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabaddan ayaa soo dhaweeyay mashruucani daqli abuurka ah, iyadoona dadka naafada ay qaybta ka hadlay u mahadceliyeen hay-adda Hormuud Telecom Foundation dadaalkoodani ku aadan in wax loo qabto dadka naafada ah. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho. Ururka samafalka Tawfiiq ayaa deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey hooyo dhashay wiil 2 sano jira oo muddo ku xanuunsanayay magaalada Buurama, sida warkan uu ku soo diray Cabdifitaax Axmed oo jooga Buurama. Ururka samafalka caalamiga ee Tawfiiq ee ka howlgala gobolka Nawdal waxa uu maanta deeq lacageed guddoonsiiyey hooyo dhashay wiil yar oo xanuunsanaya muddo fara badan, kaasoo aynu ka baahinay dhowaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel, isla markaana ay ka danqadeen qaar ka mid ah bulshada Soomaalida kuwaasoo lacaga fara badan u soo diray wiilkan. Balse wiilkan yar ee xanuunsanaya waxa uu ururka samafalka Tawfiiq u qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si halkaasi loogu daaweeyo, walow qaliin ay dhakhaatiirta ugu sameeyeen magaaladaasi aysan ku guuleysan inay badbaadiyaan wiilkan yar oo u geeriyooday xanuunkaasi. Hooyada dhashay wiilkan yar oo maanta la guddoonsiiyey lacagihii ay u soo direen bulshada Soomaalida ayaa waxay u mahadcelisay ururka samafalka Tawfiiq iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo ka danqatay dhibaatada haysata wiilkeedii yaraa ee geeriyooday. Annagoo oo dhammaantii joogna xafiiska Tawfiiq waxaan maanta guddoonsiinaynaa walaashayo oo aan mar hore shaashada idinka tusnay iyadii ilmaheedii xanuunsanayay, waxaan dhammaan u sheegaynaa dadweynaha walaashay soo caawiyay ilmaheedii, ilmihii inuu shafeecay. Waxaan leenahay wixii aad u soo dirteen ilmaha yar eed ilmaha fadligiisa ku soo dirteen, haddii uu isagu shafeecay hooyadii baa joogta. Marka hooyadii baan maanta ku wareejinaynaa insha allahu tacaala. Waxaan isku dayaynaa lacagta dhammaanteed inaan sheegno, haddii aan cid ka tagno waxaan idin leenahay ilaahay dartii nagu cafiya, wixii aad soo dirteense dhammaanteed wuxuu gaarayaa gacanta walaasheen. Haddii ilaahay yidhaahdo lacag halkan waxaan ku hayaa ay soo dirtay Fartuun Xasan Faarax oo ka soo dirtay Holland,
كلي وحلينا هاي يذا يي ولا له يذا محسنين زي كصور ورسي يي هذا يي وقالوا صوب حسابه كل يي يي ربي جودا يسوق وحيصور درت العك لان تضاب وقال يكون تون دولار وهاي كصور درت المجال ده أمستردام عاصمة هولندا حكى له هالكن نقول لي بيا ولا شيء ونقدوسين هنا فتاح عبدل محمد أو كصور دري وطن مجال ده لندن حافظ غرينفورد يلا هذا وحصور دري شنبغل أو دولار isaliye walaalihiis kalaba waxaan leenahay miisaanka xisaabka Allah ay ku daro waxaan halka buu dhiibayaa kala walaashay lacag soo diray aadan maxamed jaamac iyo gabar muhsinad ah waxaan ay soo direen lacagta ay ka soo direen magaalada Nairobi wadanka Kenya waana $300 gaaday magaalada Kuwait $300 waxa soo dirtay ubax nooc iyada iyo habka walaalaheedu muhsinina waxaan ay ilaahay ka jeesay waxa weeye waxaan ka soo gaaray nimtani عددا ما هو بطل يأخر صن دولار والله واحد صابر تي سهرة اسماء يقول عليه لا يستعيس واحد كنا نقصه قاعدين مقالة بقولا ما هو بطل دولار خليجة إيمري يدنا إلى هاي بطل سايسيون أستخم بطل دولار وحنا صادر حسن محمد أنا هكا أنا واحد كنت جوتين يا هو يده بقول دولار وهي صادر تي هي يونس طاهر وهي كصادر تي المقالة تليتون كنا كنا إن العقد صادر وراجع محمد الشيخ موسى ومرين كصادر العقد أنا هو بقول دولار وحنا هنا هنا بدون وحن دور إن هنا بدنا بيسير هذا كا حسنين تا إمر والبتشوجا إمر والبصوع عوي هذا كا مساكين تي ولا له ودع محمد صنع يا عمدن طبعي هيسو محمد يرى وهو يدي أتهي هبة ولا شيء هو كان يكشوفته العقدي هو رأي صادر تند ميديا ذكاء عرقتين والله هو قادم محمد يروه يدي ما هو مقبول يشين العقده أروه اللي بدي به يدي ويقعدي وحي جيسي يتوبي أديس بالجاي لتنسى ودكتور كي أديس كل شيء رأيي المهير اللي هاي وقت جيسي كاني وحنا ندين لنا هاي محمد وح كل بنتي يهو يدي أو نالبا يجو إلهي بإنسان ككرامية يجو كرامة إنسان أيو محمد نه يدي هو يدينا يكسر نقطة وعيه هو يدو مركز المهير اللي وحوها يسوع عند دكتور جيسو عند دكتور كي هو بعري أما هو كل جربه إلى هاي هدي سينوك يا نو قد إسلام أيه إنه نهاي وحوي يا محول إلى هاي نبوك يا نو وين إنه نراه الحمد لله رب العالمين إلهي أيام هذا السنة الحمد لله الحمد لله رب العالمين إلى ما هو رأي ما تبغى بس جاي يوم هذا السنة وحنا إلى هو فريعة كي سوا عوية إلى إله إنسان حسنة فوق طرق إلى هو حم فريعة إنه نو أبوا وحول إلى هاي مراد إلى هاي مراد كي سينو متمستر يعني إلى هو فريعة الحمد لله رب العالمين أيام ما نتهو رزقنا يدنا هاي maalintii hore annu waxa weynan halka ay miday iyo maanta maanta aan xaqta kelmaha geysu limaanay waayo maalintii hore waxa uu mahay oo guriga la dhex fadhiyay maalintii dambana waan helay lacagtii aad igu soo xawseen Allah idinka tisaysiyo Abdi Fatah Ahmed Somali Channel magaalada Borama maamulka dugsi ku yaala deegaanka lagu magacaabo Eel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa u mahadceliyay jaaliyada Soomaaliya qaabkay oo qayb qaateen dhismaha dugsigaasi iyona sidoo kale toobaq u diray ka qayb qaadashada mar kale sida warkani ku faahfaahinayo mar labaad Ismaan Aadan Arays oo jooga Beledweyne xafladan ayaa waxay ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsi ku yaala deegaanka Eel Cali ay ugu talagaleen in ay ugu mahadceliyaan jaalidii Soomaalida ku noqday dalka dibadiisa ee gacan ka geystay sidii iskuulkani deegaanka Eel Cali oo markaas uu shaqeyn lahaa iyadoo ay dugsigana haatan ay ka aflaheen arday aad u fara badan mid ka mid ah mas'uuliyiinta iskuulkaasi ayaa hadal ku halkaas ka jeediyay ugu mahadceliyay jaalidii Soomaalida gacan ka geystay hirgelinta dugsigani caalamiin u bixin nafta'in ala umuri dunyada iyo diin sallallahu salaam ala nabiyina Muhammad ahlihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd dhammaan waalidiinta wax garadka dhalinyarta kale ardayda waa la wada mahadsanahay ka soo qayb galka ardaydaan ee maxaan ku raadaa xafladan aan leenahay qabannay oo aad u soo qayb gasheen inta badgeed hadii aan maxaan ku raadaa ujeedada oo xafladda ama kulankana waxa weeye wax kale ma ahe sanad dugsiyeedkii inoo soo socday 2012 ilaa 2013 imtixaankii la qaaday gabagabadiisa gunaaradkiisii ayaan maxaan ku raadaa ayaan joognaa marka inaad yacni maxaan ku raadaa aad nala aragtaan dadaalkii ay waalidiintu ay soo wadeen caruurta ardaydii ay soo wadeen gabadhii wiilsa u yihiin macallimiinta ay soo wadeen iyo dadka kale ee walaalaha maxaa ku jira gunaaradkiisii aad nala joogtaan
sidoo kale qaar ka tirsan ardayda wax ku baratay dugsigaasi ayaa lagjaro kala diwaalka ka soo jeediyay kuwaas oo ku bacay luqadda ingiriisiga carabiga بعد التحية يسرني أن أقدم إليكم كلمة موجزة حول عذاب الطالب هنا داخل الفصل وخارجه. على الطالب أن يخلص نية لله، وعلى الطالب إذا دخل صف متأخرا أن يستأذن. على الطالب انتظار أوامر المدرس ما لم يمر بمعصية. على الطالب عدم التكلم أو السؤال أو التعليق إلا بإذن المعلم. I want you to talk to me about student. First of all, I'm greeting you, Islam greeting. Please, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After that, I am encouraging the students to reinforce their learning because education is the root of the life. mid ka mid ah nabadoonada sida weyn looga yaqaano deegaankaasi ceel cali ayaa halkaas hadalo kooban ka jeeday uguna mahad celiyey dadkii ka shaqeeyay ama hirgeliyay in iskuulkani halkaas laga furo waxgaradka iyo macalimiinta iyo maamulaha ay soo ogaasimeen ay ka soo qayb gashay bulshada degmada ceel cali nasiib ay u yeeshatay in iskugu yimaada wixii soo baxay oo kii weyn asalayle toban jeer inta kale ay ka yaryihiin oo luqudda carbiga oo afka af soomaaliga aan ahayn wax noogu sheegaya oo ku turjubaanaya oo ka waxaynaya waa allaahuma haddiis waa wax ilaahay noola koray haddana subaxaan aan gacanta iyada iyo wejiga aan ka daawanayna taas mahaddaas ilaahayn u celinaa ilaahay ka soko waxaan u celinaa ciddiis ku soo dadaashay wax bartay u dhib qaadatay maamul iyo macalin iyo waalid hooyo iyo aabo aan u mahadcelinaa mahaddaas adigaas kale soo qaybgal ahaan waa markii ugu horreysay ardayda iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan deegaanka ceel cali ay markaasi ka warbixiyaan waxqabadkooda iyo horumarka dhanka waxbarashada deegaanka ceel cali cismaan aadan carays magaalada cabud waaqna dugsiga hoose dhexe sare ee sunlight ayaa waxaa lagu qabtay xaflad dib loogu furayay kadib markii dayactir lagu sameeyey dugsigaasi waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay maamulka degmada iyo sidoo kaleeto waalidiin ay dhigtaan caruurtooda warbixintan waxaa cabud waaq ka soo diray maxamed salaad toddobaadyadii ugu dambeeyey dugsiga hoose dhexe sare sunlight ee magaalada caabud waaq ayaa waxaa ka socday dayactir lagu sameynayo dhismaha iskuulkaasi dayactirka iskuulka ayaa waxaa iska wada kaashaday macalimiinta iyo waalidiinta ardayda wax ka barata iskuulkaasi waxaana ugu muhiimsanaa oo dayactirkaasi ka mid ahaa garoon lagu ciyaaro oo loogu talagalay xilliyada ay fasax leeyihiin ardaydu in ay ku ciyaaraan haddaba xaflad dib loogu furayo iskuulka sunlight oo uu ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada caabud waaq axmed jaamac dherif iyo sidoo kale qaar ka tirsan waalidiinta ardayda ayaa lagu qabtay iskuulkaasi ugu horrayntii xafladdaas ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha degmada axmed jaamac oo u mahad celiyey waalidiinta iskuulka sida ay ugu taagan yihiin mar walba tayaynta waxbarashada iyo daryeelka dhismaha iskuulka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa waalidiinta isu xilqaamay u istaagay gacanta ku soo hayay in bilow ilaa maanta iskuulka socdo meel fican u marayo dhaqaalo ku bixiyay dayactiray ku dadaalay markay dareemeen inay u baahan yihiin waxbarasho haddana isku taxalujiyey oo ku dadaalay say waxbarashada ayadaa ku heri lahaayeen guddiyada u samaystay aad baan uga maqnay si gaar a haddana mahad ku celiyo waalidiinta gaar ahaan c e c-da ama guddiga waxbarashada guud ee iskuulka waalidiinta iskuulka ayaa iyaguna ka codsaday maamulka dowladda ee degmada in ay ka qayb qaataan isku xirka iyo horumarinta waxbarashada waxaan maamulka iyaga sharaftale iyo gudoomiyaha iyaga maanta soo booday ka codsanayaa in anoo ku hadlayo hooyooyinka degmada waalidiinta degmada oo dhan oo iskuulka keliya kaalee waxyaabaha dhaliisha ah ama dayaca ama problemka baahida waxbarasho ka jira in culayska waxyaabaha koowaad ee dowladda culayska saaraysa ku noqoto inaan samaysano guddi iskuulada ka socda c
اسکول کانسالایت ایا وحه او کمیتی های دور یا لباتن ک اسکول کدیسان گذاه مقاله دا عبدواق ای و قوی جوک جلگذود محمد صلاد محمد سومالی جنال عبدواق مقاله دا بوهد لنا وحه اس صبح بلارن کدیگ بحدا اسپورتیگا جوک عین یا دونای کعبانیان عیارتو ایشیگر نیم متری دونان ترتن ک عیارها جوبلدا دوان لفیلا یونای کفرمان گذاهن جوبلدا سومالیلان ارکان و فاحسان و حاصل دری علی دکتر و چوگا بوهد لی بهذا إسبرتك قبل كعانة يا جران كوين كبدي عقتي حبض استاديوم فوتبول بوه لي وحي ما تكو غبتين الصباح بلعنا الصباح ودنا يا إسبرتك بوه لي وحو سكر لقو بينني إن أنا يشلون وح إسبرت يوم مثل يا قبل كعانة وكذا بقول يا ترتن كعيارها قبل هذا سمالا إلا فيلا يا إن بيش فود نجوه سو هاي سكر دعو مقال هذا هرجيسة وحنا وقولنا الكاسب وتشر وجوه لي قدومي إسبرتك قبل كعانة مصطفى محمد عون قدومي هور كذا يرد قبل كعانة يولي بقار كم ذا إسبرتك بوه oo sheegay in warkaas uu yahay war aan sal iyo raatoon lahayn waa sidii hadalka u dhigeen in kooxii gobolka Togdheer ay gaadhay ku qabsadeen intii Togdheer ay hagaysa in barnaamij la soo dhigay in kooxii gobolka Togdheer ugu kala qaybiyo oo qaar la yiraahdo ku ciyaaro magacabowd marka wax reer buuhaa oo laga tagay ma jiraa waxa kale oo aan ku fariin la kooxii gobolka oo ugu magacabay Cabdiraxmaan Isdigaale ilaahay la xariis jira ka waraabiye إلى هجيسنا يا أبي نجتو إلى البوضان الصومالي أو ناي خاتم على عنو مركب إلى جماعة إلى ناي حقة ناي من عالي دون يا أنا كلاس حافظة كسر جبك حال هلا وعي هاي ومرك كمان وبو الله كسر غير جو ترتك يا جبورة ويا عصبي يا رجال الصومالي هنالاتو الصومالي هنالاتو الصومالي هاي سلامو صومالي هاي سفكرتو صومالي هاي أفكرتو صومالي صومالي باي وحوي أنا هكذا كعدين يا أنا بقيت صومالي إنكم قبل تعيين خاتم استير الصومالي أي أتوقع يا أبو أبو موادي ولا تجي مايو ولا تجي دور صاب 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 ugu dambeyntii mas'uuliyiinta isboortiga gobolka Cayn waxay inta ku dareen in aanay wala dhicin taariikhda lagu hayn in ciyaartu ka socoto gobolka Cayn ay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland waxayna inta ku dareen in ciyaartu guud ahaan gobolka Cayn haatan ku sugan yihiin magaalada Buuhoole waxana isla galabtaba garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabado stadium Buuhoole laga furay koob lagu xusayo Allaha oo naxariistay xidiga caanka ah ee gobolka Cayn marxuun xabado xisdigaalo ka qayb galayaan inta badanba naadiyadani gobolka Cayn ka jira Cali Cismaan Suucaal dhaktar wararka telefishka caalamiga ee Soomaali Channel magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn hagaagda wadayaal guud ahaan warkii Soomaali Channel oo idin kaga imaanaya studiyaha magaalada Stockholm aniga oo Bashiir aanan ila socodsiinay xilligan la joogo waa naga inta cidda uu seego warkan waxay dib uga bogan karaan markale aaladda internetka inuu kuleenahay adigoo qaybta YouTube-ka ku qoraya Soomaali Channel intaan dib u kulmi doono hadii ay boqolado daawadayaal warkan warka xiga dhanka shaashada waxaan idin kaga tagayaa sida iyo fi amaanillaah